tahay waxa magac lagu tiriyay halgayaba maanta haddii aan idin weydiiyo nabi muhammad mise caruur uu dhalay inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doon laakiin haddaan idin weydiiyo david beckham imisuu dhalay waa la wada garan karaa waayo beckham iyo maradona iyo kan iyo hebelada tani waa laynoo buunbuuniyey dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay laakiin riyali haddaad caqli fiican ku eegto maxay qabtaan caag baa loo neefeeya dabeetana eriyaa la yidhahdaa laba biroo dhex geliya soo intaa maa intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa caag haddii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro waxba kuma kordhiso laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo waxaa la yidhi ninka kani caagaa la neefeeyo labada birood la dhex iyo afartan milyan oo dhaale ku qaataa $40 million ayuu ku qaataa waxaa jira western europe dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada mathalan yurub lixdanada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen siyaasaadka yurub waxaa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira france oo kale 1968-kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar labaad thowral faransiya dib loo inqilaabo waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaay ay ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo sport and music baa la geliyey qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasaddani waxaan ka baxa caalamkale aad adigu leedahay caalamka aad leedahay waa maxay ama waa muusik demdemtaa dhegayso iyo un dadkaa qaylinaya oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin literaturka haddii la eego dadkan qaylinaya oo dhammee cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro waa uun iska cabaad lagu daray muusik lagu daray iyo kuwa la yidhi kubadda eriya kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay war mustafa maanta ma sportiguu doonaya inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo qofka bini aadamka ahi inuu jirhkiisa kala bixiyo oo dhiso waa wax fiican caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican waagay kubaddu wax caafimaad uun loo adeegsada ahayd hobi bay ahayd hobiga maxaa la yidhahdaa qofku shaquu haystay waxaanna hobi ahaan buu samayn jiray ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyaayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa ma jirin ee qofku shaqo kale uu ka lihi jiray dhakhtar buu ahaa askari buu ahaa bulis buu ahaa siyaasi buu ahaa shaqo kale uu haystay kubadna waa cayaari jiray kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka bini aadamka isku dayo jirhkiisa inuu ku kala bixiyo laakiin kaa waa laga saaro waxa la geeyay suuqii dhaqaalaha waxaa laga dhigay shirkaadka ugu waaweyne maalqabeennaa waxaa laga dhigay inamada yarare ka dhex boodbooda in mid waliba afartan milyan qaato waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dhammay tv-yada hor fadhida la yidhaha koobkii dunida la cayaaraya koobka dunidu muxuu yahay usbuuc kale in la hor fadhiya la yidhaha koobkii yurub baa la cayaaraya dadkii oo dhan kooba bay daawanayaan waayo waa moodalis loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan waxaa laga yaabaa adigu maanta inaadadna isweydiinin ee subxii markay iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan xalayaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan manchester united baa ugu sarraysa iyabaa lagu muransayay real madrid baa wadda maxaa waxaan keenay waxaa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku waxaynu u baahanay inagu inaan isweydiino identityga kumaa tahay man ana inaad marka hore isweydiiso kumaan ahay maxaan u noolahay maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto maxaan u joogaa haddaad taa garato waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa yaa moodhalku ah
يا تصالك واتكون ضيانيسا وحينوبة هنين انو قررنين انتهي قف مسلمة قف مسلمة وإلهي الرومي سبحانه وتعالى وحاد قررنيسا نلشو اناد وقت يرچوغيس وقت غيرات شوكتان انو يا وقت الغو يتحام يلغو تلقلين اتكفايديسات وحاد اكتهين اضمان دونتو